بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا هابيل عبد هيبة، دومي سياسة شعب جيسك أفريقيا، قومية جيسك أفريقيا، أما قومية الدريد بودهامبا. وحان ربا مانتا صدح قضب ومهيمة إنا كسو كوبو وقت يرو كوبان هدي الله إن شاء الله. قضب كوكو واد هورتا عن ربا إنا كهد لمانتا وحوية شركة وصعدة عصبتنا كدر يقدقي هجانك السرد درد gudahan ba sanad ka hor lagu maartay lagu doortay inay hoggaamiyaan aqalka direed gudahan ba qoomiyada aan waxa raba marka muhiimada finifini ay ku shirayaan finifini waxa la yiraahdaa meesha imika Addis Ababa loo yaqaan ama xaalad uu la baxday deegaan ahaan oo deegaan direed oo waad ogtiino afarta qabiil ee ugu waaweyn Soomaalida dhinac walba ay ka soo galaan deegaankaas ama oromo u aqoon sanow ama ciise iyo canfar u aqoon sanow inay Soomaali yihiin adigu guud ahaan deegaankaas waa deegaan Soomaaliyeed dadka Soomaali ku aftirsada ee Soomaalaha u aqoonsan inay Soomaali yihiin way dadka la hadlay dadka kale waxa laga yaabaa Soomaalinimadaba inay u yaqaanaan laba reerood oo xukunka Soomaaliya haysta inay Soomaali u yaqaan dad kale ayna Soomaali u aqoonin alayhal qodobka ugu muhiimsan ee maanta aan ku keenay arrinta shirka waxa weeye sida ka warqabtaan geeska Afrika labadii sano ugu dambeysay siyaasadii ka jirtay geeska Afrika way isbedeshay sababta isu bedesheyna waynu ka wada warhaynaa waxa weeye xukunkii oo Tigreega laga wareejiyay xukunkii oo Tigreega ay oromadu kala wareegeen oromaduna nimanka maanta madaxda u ah waa niman madaxweyne dira waxaana ku garanaysaa dowladnimada Itoobiya laba qaybood baa loo qaybiyey qayb Soomaali iyo oromo ayaa xukunkii muhiimka ahaa gacanta ku haya qaybna waa Itoobiya inteedii kale dadkaasi haddayna Soomaali ku aftirsanin ama aanay madaxweyne dir ahayn ragga madaxda u ah calanka Soomaaliya maanta kamuu dulbabadeen dadka kaliya shanaad ku nool qodobkaas horta markii hore in meel lagu qoro weey qodobka labaad ee raba inaan ka hadlo waxa weeye siyaasadda ka socota Soomaaliya anti dirka ah ay wadaan nimanka siyaasiyiinta ah ee Muqdisho iminka xarunta ka dhigtay iyagoo raba inay isticmaalaan madaxda Itoobiya ku aftirsata madaxweyne direed haddana raba inay torture ku sameeyaan ummadda direed ee ay cadaaladda u sameyn waayeen kortokii sare lasoo dhaafay kharriban inay tahay oo in laga hortago u baahan shirkan ka socda dhaqanka u socda waxaa la rabaa inuu ka gudbo dhaqanka waa inuu u gudbaa shirkani shir siyaasiyiinta geeska Afrika direed oo ay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo ay ku jiraan Lama Magarsa iyo Axmed Shide iyo kulli waa inay isugu yimaadaan shir shirkaas oo lagaga hadlayo sidii cadaalad uga dhici lahayd 2021-ka Soomaaliya fair share deal-ka dowladnimada Soomaaliya oo abuse badan ku socdo dir iyadoo loo ogyahay badanka 50% in ka badan koonfurta Soomaaliya inay dir deegaan ahaan iyo dad ahaanba majority ku yihiin marka arrimahaas oo dhan oo u baahan in la lafaguro iyo dagaalada qabiilaysan ee ka socda deegaanada direed laga wado ee ay maal gelinayaan beelaha qaar iyo dowladaha ragga hore uga soo noqday waxaas oo dhan inuu noqdo wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan si cad oo clear ah ilaa iyo shabeellada hoose dagaalkii ka socday kii hiiraan ka socday
kajubada hoose imika ka jira gada iyo dhulkaas laga wado waxaasoo dhan waxa weeye waa afduub la afduubayo deegaano dad leeyihiin baa la rabaa military ahaan inta lagu qabsado in hadhowna la yidhaahdo reer hebel baa iskale deegaankaas maamul goboleed waxaa ma jiraan dad aan deegaanka ahayn marnaba maamul goboleed ma yeelan karaan waxaas waa wixii gabra noo keenay waxaas wayna dhaafeen calaayi xaal shirkaas muhiimaddiisu waxa weeye in siyaasiyiinta direed ethoobiya iyo siyaasiyiinta direed ee somalilan xukuma iyo kuwa jabuuti iyo dhaqanka direed ee iminka shirka u fadhiya intaba lagu mideeyo golo guud oo danta guud ee siyaasadda direed maamula oo ay finance gareeyaan dowladaha aan soo hadal qaaday aan sheegay haddii aan nidaamkaas la marin waxay noqonaysaa shirka odayaasha dhaqanka shiraan hadhowto dad kale inay lacag kaga faa'iidaystaan oo lacag ku bixiyaan oo dadkaa kala gataan taasna sharafdhac iyo gaf bay u tahay qowmiyadda direed oo dhan ahaan sidaa ka warhaysaanba soomaali maanta waxaa hoggaanka u haya axmed shide iyo ismaaciil cumar geele labadaas ayaa soomaalida ku nool geeska afrika maanta ugu siyaasad iyo nidaam wanaagsan marka maadaama labadaasiba ay yihiin qowmiyadda direed yihiin waa inuu jiraa siyaasad midaysan oo direed oo ilaa hargeysa isku xidhan ilaa addis ababa oo looga hortagayo waxyaabaha xumaanta ku ah dir oo dhan iyo soomaali oo dhanba dir soomaali oo dhan bay matalaan xaq bayna u leeyihiin soomaalinimada iyo somaalaba inay difaacaan oo ilaaliyaan qodobkaas halkaasaa kaga baxayaa qodobka labaad waxa weeye waxaa dhacay nin la yidhaahdo xildhibaan maxamed cabdi yuusuf oo somali national tv maalin dhaweyd habeen dhaweyd ku wareysteen magaalada muqdisho oo si xun u aflagaadeeyey somalilan xildhibaanka horta markiisii horeba xildhibaanku wuxuu ahaa dadkii kacaanka ay soo ababiyeen ee qarannimada soomaaliyeed burburkeeda iyo dumiskeedaba siyaasaddii ay ku duntay dadka aaminsan wey waxaa si qaldan ra-iisul wasaare ugu magacaabay nin kacaankii isaga laftiisa ay soo koriyeen oo la yidhaahdo cabdiqaasim salaad xasan oo isaguna ahaa raggii kacaanka guulwadayaasha u ahaa markaan leeyahay kacaanka guulwadayaasha u ahaa waxa weeye kacaankii milatariga ahaa sharci daru ahaa waddan dowlad leh oo soomaali ah oo ummadda soomaaliyeed oo dhan doorasho u dareerto oo sharci islaama leh bay boobeen madaxweynihii bay dileen kadibna ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii oo dhan bay inqilaabeen oo xidheen kadibna waxay yidhaahdeen shuuciyadda iyo communismka lagu xukumayaa waddanka waddan islaama bay waxay ka dhigeen waddan atheist ah oo shuuci ah marka islaam ahaan diiniyan iyo dhaqanka soomaaliyeed labadaba kacaankaas wuxuu ahaa kacaan sharci darro ah oo waddanka burburiyey qofkii aaminsan kacaanku inuu waxqabtayna kacaanka waxqabadkiisii waxaa ka mid ah maanta soomaalida nool siday u burbursan tahay kacaankii baa sabab u ahaa intaasaa ugu filan qofkii raba inuu maaragtay inuu fahmo soomaalida maanta nool ee kotokii sare ugu dambaysay ama ha ku koreen ama ha ku dhasheen ama ha ku kacaanka productkiisii wey calaayi xaal ninkaas wuxuu ka hadlay somalilan buu weeraray horta markiisa horeba ninkan wuxuu ahaa nin raggii xilalka ku helay dulmigii iyo dhiiggii ummadda soomaaliyeed 1969-kii iyo wixii ka dambeeyey ku dhacay raggii xilalka ku helay buu ahaa marka labaad wuxuu isticmaalay luqad qabiil oo sidaan ka warhaynaba madaxweynayaasha ninkan waa maagi jiray siyaasadda soomaaliya mar walba aad buu u maagi jiray madaxweynayaasha
madaxweynaha imika jooga weli muumaagi waxbana ka muusheegay. taas waxay muujinaysaa horta inuu qabyaaladiista yahay. kuwii hore hawiye ama reeraha kale ahaa waa maagi jiray. waxaa taa ku xigta ninkan nidaamka uu hadlay waa nidaam meesha daarood dad badan oo ka tirsan oo aan ahayn qoladan Puntland maamusho aan ahayn nidaam ay isticmaalaan oo milatarigi iyo dowladnimadii kacaanka ee boobka ku salaysnayd ee waddankan halkaa uu maanta yaalla dhigtay nimankii fikirkooda aaminsanaa nidaamkoodii buu hadlay. waa isagaa ka mid aba nimanka. wuxuu isticmaalay kelmad ah Somaliland haddii aysan soo dhiibi waayaan ama ay Soomaali soo raaci waayaan waa la muquuninayaa. awood baa lagu muquuninayaa. horta waxaan u sheegayaa Soomaali waa qabaa'il hase ahaatee maanta maamulo iyo dowlado iyo waxbay samaysteen. Somaliland inta Soomaaliya loo aqoonsan yahay dowlad iyo nidaam jira oo Soomaaliyeed oo ka awood badan ama power ahaan military ahaan u dhigma ma jiro. marka labaad waxa weeye qabaa'il weeye Soomaalidu. qabiilka keliya ee Soomaaliyeed ee 5 dowladood leh weeye maanta. qabiilka ay ka dhasheen dir. marka anigu shaqsi ahaan qabiil ma difaacayo laakiin dad baan madax u ahay dadkii baa la aflagaadiyay. waxaa aflagaadaa marka nin reer ahaan aan madax bannaanayn oo isagii oo xildhibaana oo xil qaran haya u hadlaya sidii hogaamiye qabiil ama warlord oo kale u hadlaya. haddana isticmaalaya national TV-ga waddanka qaranka Soomaaliya national TV-giisi ayuu isticmaalaya. waxaa kale oo jira oo uu haddana gaf ku sii gelaya ninkaasi wuxuu soo qabtay baa la yidhi xil sare oo ra-iisul wasaare waa gaf kale. nin xil qaran oo ra-iisul wasaare loo magacaabay oo nidaam qabiil u weeraraya qabiil kale ama dad kale oo Soomaaliyeed oo nidaamkoodii sistamkoodii nidaamsaday. taa waxaanu arkaa qabyaalad. madaxweynaha imika oo farmaajo isagoo dhaliilaya kumuu leexinin carabki. cabiye axmed buu ku leexiyey. cabiye axmed uma yaqaano inuu yahay nin soomaali ah oo somaali ah oo dir irin somaali oo madaxweyne dir uma yaqaano. wuxuu u yaqaanaa nin amxaara buu yaqaanaa. hadduu nin amxaara yahay cabiye axmed jigjiga calanka soomaaliya kama taagnaadeen. qodobka kale aan rabo inaan ku daro waxa weeye ninkaas wuxuu isticmaalay luqad qabiil. wuxuu u hoydaa oo ilaaliya hoteelada Muqdisho ku yaalla ee beesha hawiye leeyihiin mid ka mid ah oo saxaafi la yidhaahdo ayuu muddo dheer deganaa ninkaas. wuxuuna magan u yahay oo ilaaliya beesha sacad ee Habargeys. waxaa horta marka ugu horeysa gaf ku ah Soomaaliland oo dhan gaf ku ah. maalinba nin Muqdisho beel yar ka dhashay ama aan reerkiisu hal tuulo Soomaaliya ku lahayn inuu usoo kaadi tago soo aflagaadiyo oo xamar gudaheeda intay ka dhacdo weliba ay ogolaadaan dadka Muqdisho ku nool. taasaa horta gaf. ama madaxda ha noqdeen Soomaaliya maanta jooga ama ha noqdeen kuwa telefishinka ninkaas wuu ka xun yahay kii lagu haystay safiirka ahaa ee guulwade ee maxamed siyaad barre sodoga u ahaa kanaa ka xun. xumaanta iyo qabyaaladda ku jirta iyo xilka uu ninkani soo maray waxay caddaynaysaa waddanka Soomaaliya wuxuu ku burburay. qodobka ugu dambeeya waxaan maaragtay aan ninkaa arrinkiisa uga hadlay wax kale maaha. ninkan dhowr goor buu hadalladan iyo qaar ka xun u isticmaalay dad Soomaaliyeed oo u baahan in laysu soo dhaweeyo oo aan u baahnayn in la kala fogeeyo. anigu ma aaminsan in nidaamka Soomaalida la kala gugoynayo laakiin waxaan aaminsanahay Soomaali israbto oo walaalo ah oo mid walba meeshiisa sharaf ku leeyahay inay isu yimaadaan oo wax noqdaan. taasaan aaminsanahay. waa soo gabagabaynaya waxaan ka hadlayaa oo la hadlayaa qowmiyadda direed guud ahaan gaar ahaan dowladda Soomaaliland nimanka madaxda ka ah iyo Itoobiya nimanka madaxda ka ah ee Axmed Shide iyo Lama uu ay ku jiraan. waddankan waxaa soo maray siyaasad
niman amxaare iyo tigree ay maamulaan oo nin gabro la yidhaahday jeneraallo lix jeneraal na lagu qabsaday oo gobolladii dir lahayd oo dhulkii deegaanadii direed oo dhan laba reerood intay qoondaysteen ay maab samaysteen oo new road map loo samaystay. Dulmi waxaa dhacay la yidhaahdo saxiixayaal oo garowal lagu soo sharciyeeyey. Dulmigaas oo ay abaabuleen gabre iyo rag la shaqaysanayo garoowa joogay, waxaa waddanka ka dhacay gaf constitutionally la rabay in lagu sharciyeeyo oo aan hor joogsanay, waana sababta uu fursadda u helay ninka maanta madaxweynaha ka ah Soomaaliya ee Farmaajo, inkastoo fursaddii ay u egtahay inuu dayacayo. Waxaan leeyahay markaa Axmed Side iyo Lama Magarsa, Abiy Axmed, Muuse Biixi, Sacad Cali Shire, ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jabuuti ahna madaxweynaha dirta Geeska Afrika inta siyaasadda talada haysa dalalka, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay maanta waa xilligii dir ay waddanka dejin lahayd oo ay maamuli lahayd oo macaa Muqdisho ay madax ka noqon lahaayeen. 2021 waxaanu rabnaa in madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo nin xaq u leh inuu noqdo oo Soomaaliyeed oo aan ahayn labadii beelood ee waddankan dayacay ee burburkaas mas-uul ka ah ee ilaa iyo iminkadaas waxa socda mas-uuliyaddeedii loo haysto. Marka maadaama markaa baawarkii Geeska Afrika uu isbedelay, waxaa la rabaa inaan qayb weyn ka qaadataan taageerada qowmiyadda shacabka Geeska Afrika, anigoo ku hadlaya dhammaan ummadda dulman ee direed iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale ee iyaguna ku dulman dowladnimada Soomaaliya. Waxaanu dalbanaynaa cadaalad. Cadaalad se u dhacdana waa inay meesha ka baxaan reerihii fashiliyey waddankan, waa inay ka baxaan siyaasadda labada reerood ee isu kala bedelaya Prime Minister iyo madaxweyne mar walba iyagoo isticmaalaya resourceskii waddanka Soomaaliya. Taa waa in meesha laga saaraa. Si taas loo gaaro, waxaa loo baahan yahay taageero dowladeed oo ka timaada dhammaan dowladaha Geeska Afrika ee direed ee maanta xukunka ku fadhiya Geeska Afrika. Gabagabadii waxaa idin leeyahay, cadaalad haddii la helo Soomaaliya oo dhan waa degaysaa. Haddii cadaalad la waayo, Geeska Afrika oo dhan saameyn bay yeelan ku yeelanaysaa. Soomaaliya oo dhan inay colaad ku dambayso oo lagu kala guuro dhulka, deegaanada iminka dulmigu ka socdo oo dhanna in awood military la isticmaalo oo laga saaro dadka dulmiga ku haya. Gabagabadii waxaa leeyahay, dhammaan shacabka Geeska Afrika ee qowmiyadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee kale ee dulman ee aan dulmiga maanta Soomaaliya ka jira aan ku lug lahayn, iyo beelahan laftigoodu eeda la saarayo dadkooda dulman ee shacabka ee waxaan aan ku lug lahayn, intaba waxaan u baaqayaa cadaalad iyo dowladnimo sax baanu raadinaynaa. Soomaaliya anaa madaxweyne u sharaxan 2021 haddii cadaalad la helo oo Soomaali cadaalad laga helana waa welcome. Haddii cadaalad la waayana qolo walba madaxweyneheeda gaarka ahbay samaysanaysaa. Ma fahdi, anagu la haysto u ahaan mayna dad aan waxbana isu ogolayn, cid kalena waxba u ogolayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.